waxaad arkaysaa xubnihii u dambeeyey waxa la celiyey labada xisbi mucaarad sababta loo celiyey ma muuqata, meesha ma taalo. Waa mushkilad iyo gof aafo dalkii ku habsatay wey golaha nimanka jooga. Shuruudihii way buuxiyeen, mushkilad kale ma jirin, maxay kale ma jirin, waa doorashaday ku caqabadeen soo socota. Waxaad cunayseenna waad cunteen, waxaad qaban karayseenna waad, rag wanaagsan runtu way ku jiraan oo maaragtay dadku isku wada mid maaha, dad qiimo leh baa golaha ku jira oo hagaagsan oo iyagu doonaya inay doorasho dal ka dhacdo oo doonaya in hore loo socdo. Laakiin qaybo kaleo waxaa ku jira inta kuu hadhay ka gaadhsiiya, ama ha ereyadaan cable, ama hawl kale ha ereyadaan, ama say doran ha yeelaane, ama commission laba xubnood oo shuruudihii buuxiyo Soomaaliland bay ku heshiiseen doorasho la qabsada ha celiyaan oo ha ka kaambigarayaane. Waxaa jira dad sidaa meesha ku marka, waxaan leeyahay waqtigiina uu iska dhow yahay, inta wanaagsan baan leeyahay ha fikirkooda ha shaqeeyo oo wixii Soomaaliland dan wada aragta sida labadan u dambeeyey xubnahan in la soo celiyo. Adigu waxa dadku wax aad u hadlayaan muddooyin kala dambeysay dhowr qof dadka deegaanka oo ay leeyihiin waa musharixiin baarlamaan oo buuxin kara dee kuwa xildhibaanada baarlamaanka halkay joogaan, kuwa bedeli kara waa adigiyo lagu saadaalnay. Adigu hankaagu musharax miyaa inaad golaha baarlamaanka iska sharaxa? Dar waa saaxiibowna, waa su-aal aad iyo muhiima oo wanaagsan weeye, laakiin waqti aan dhow, waqti aan fogeyn insha allahu tacaala ayaan kaaga jawaabi su-aasha, kuu sheegi doonaa waxba kaa qarin maayo, laakiin waqtigeeda la gaaro doorashadii iyo arrimihii iyo wixii bay imika calaamad su-aal yar saarantay. Marka aynu aragno wax kala miirma xil isbakulmiya waa casuumi, waana nin karti badan oo hanan kara xilka maanta loo wado siday dadku bulshada u arkayaan. Waxay bulshada aad horeysaa in gudoomiye xisbi kulmo laga dhigay, arrintaa maxaad ka ogtahay? Tani uu arrintaa laga dhigay iyadaasi anigu dee guddigii fulintana kuma jiro, golihii dhexena xil baan ku ahaa, laakiin dee waxun baan isleeyahay saleebaan iyo ragga kale xisbiga ku jira waa u qalmaan inay gudoomiyaha xisbiga noqdaan. Saleebaan iyo ragga kale meesha ku jiraaba rag u qalma weeye inay gudoomiyaha xisbiga noqdaan. Degsinta hadda madaxweynihii baaba gudoomiye xisbiga aho waxay la tahay in halkaa maaragtay, laakiin waa rag dhammaan.